السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيارت شرفت بضن عفما تاما يا ندير هتشين يا نينكن وحولي يا هي شريرد ايا كارخيي دختر عفما او شيغيا نينكو انوسيسي غيستو مركو حاسكي سو تغاي تلمامتا شريرد وارخيايو وحيورانيسا سي سي غيسو مركز حاس كاغا او تغيسو سي عدو قنعيسو او بيها هوري اي سو دك دغا اسكسار اما راعا كوبادة بيها هوروي من ايا اسكسار سي راعا لبادة بيها اغا اي مركز حبسام ايا اما ديبو دعا ايا ادكو قنعيسا حاس كاغا كدبنا رينتان معقول بانوار كيبو لي ايا هاي ee hadii aan sidaas sameeyo ma aanaysan mid aan kaga badbaadi karo biyo baxa degdeg ah mana noqonaysa mid xal u noqonaysa in haaskayga marka koobaad aan u tagaba aan qanciyo sidaas ayuu ina soo weydiinayaa oo ninkani ina leeyahay aad buu mahadsan yahay dabcan su'aashana qura uga maynaan jawaabin tan u baynu public ka dhignay ee su'aalo kale oo ina soo weydiyeyna xilliyo hore inuu uga jawaabnay ninkan hadii jawaabtiisa aynu u nimaadno arrintan uu ka hadlayo waa arrin caqlan wa sharcan aan sax ahayn aslan wa faslan siran wa calaaniya midna aan ku habboono inaan sax ku ahayn waa arrin uu caqliga ka hor imanayo garaadka ka hor imanaysa garashada ibnaaadankana ka hor imanaysa wax haddaa dadka iska caadiga ee sida caadiga ah ee saliimka u fakaraya ay ka biyadiidayaan waa arrin aan ku habboonayn in lamaanuhu ay waxan oo kale ay sii sameeyaan qaladaadka waaweyne ay qalad ku tahay waxaa ka mid a adigoo xalaal arkaya inaad xaaraan ku dhacdo adigoo shahwadaada meel aad ku liibaanto oo markaas xaaskaagii iyo adiguba faa'iido inin samaynaysa inaad dabadaad ku daadiso in awooddaadii ragannimada aad dabadaad ku sii daadiso waxa kale ay horseedaysaa fashil inaad aad ku fashilanto xaaska hamada koobaad ee ninku marka uu dareenkiisu buuxo ama raaca koobaad ayaa waxa uu yahay marka ugu hamad fiican yahay marka ugu awood wanaagsan yahay xilliyada dambe oo dhani waa xilliyo markaas ninku uu jilicsan yahay ama uu tabcaamayo waa arrin aada u qaldan waxaanaynu ka wacyigelinaynaa isaga iyo dadka kale ee fikirka noocaasa ee baislaska ee aan daliilada caafimaad salka ku haynin qaadanaya inay ka fogaadaan ay ka waantoobaan intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.